dadkii tahriib ku galay Mareykanka xaaladooda waa sidaan darib jiif ayay ku noqdeen. Deeqo curadeedi waaya maasha allah aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inay kaalintan helayso. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبتدي قال لكم حديث رجينا دكوا عفبات خو مالنتين ترى مقال كسرنا ولا كداو دون تان وجهرين با أبديت كنا سارس وعتيد مقال حيسال أفر مقال مالنتين سكريبس السوق المقال كنا كري وما ستروح وعكو في ردون ندور قذب وعكو رجينا دو مالنتين ترى مقال كداو دون تو مقال كان وطن كي أمي مقال ذيك داو نسا كم تين ولا وذاك وعفيرنا أنا مقال ذا مقدن كوجب قذب بعد وبدن hooyadii dhashay gabadhii kaalinta koowaad gashay oo farxad la ilmeysay sidoo kale dadkii aad dhahayseen Mareykanka tahriib lagu galo waa kuwan xaaladooda derbiyada xool ku dhuuqayaan Soomaalidu tahriib gashay Mareykanka waa tan xaalada saxda ah ee Minnesota ka jirto laakiin waxa soo dhaca kor marneena ninkii cilmi ahaa ummadu ku dhibsatay moogteeda ummadu ku nacday ee ku dhibsato Ilaahay uu ka qabanayaa ninkii cilmi ahaa dawladda Mareykanka waxa la leeyahay waxa uu cilmi sabtaa Soomaaliya dacwo ku socoto waxa lagu haystaa waxyaabo adiga manduriyad no isticmaalo iyo waxyaabahaas dad baa dacweeyay dadkaas waxaa kamid ah wiil walaalkiisa idin sheey madaxdaasi oo ka xun walaalkiis ficilada uu sameynayo inuu naag matalo iyo ayaa waxa leeyahay waxa loo celin rabaa dhankaas iyo Soomaaliya waa la tarxiin rabaa laakiin ma hayi information buuxa oo ku saabsan sababta loo celinay laakiin waa sax in cilmi Soomaali loo tarxiin rabo su'aasha waxa ay tahay marka hadii cilmi Soomaali loo celiyo dadkii committee ugu hanjabay ee laadaha dadka ku dilayna dadkaasi yaa ka badbaadinaya amba ka cili doono dadkaasi tiya waa hubaal inay dilayaani haduu Mareykanka soo joogo ama heli laayay cilmi haddii Soomaali u tago yaa ka cili doono wuxuu leeyahay gaar gacan ku wadanaa Soomaali Soomaaliya liman haddii la celiyo kulaabti aabaheeda dhulbo iyaga tago ka dhintay cilmiyo niyow komati dadku soo hanjabay hadda Soomaali aad yaa ka cili doono markaas hadii oo waali ay ku qoran Soomaali lagu celinaa dib male Soomaali ah إن شاء الله بحارجينا كوبا كالاتاني إيه رقني ويد كبحي وقبر نمو دورتي إن أيغين لصوت الحيل دون ميلاه أمني كوه استاو دمو دي قالا دواي لكا دي ما دان صومالي وحان هو إتلاو لغي قالا أيان تفشان أيضا حارجينا إن تبلو سعيد دون ما داما أيضا ندي دمر كان إيه وحسكت داي إسكو بدش موك تايد قومروت كل وشانين لي ماه قومرو ناغينا واجران أو نين إسكو بدلو marka heblo tafshaan taaniyo mid ka soo afrika ninku qaba iyo sidoo kale to een cilmi iyo kuwa kale tira badan ilaahay Soomaali dib ugu soo celi dhaqankooda loo soo celinaa markaas ragnimadooda loo soo celinaa markaas waxa la qabala ha ya waye qodob kale ugu dhigan la markada hooyadii Soomaaliyeed ee dhashay gabadhii kaalintood ka sheegay taxana Soomaaliyeed ee qam maxamed ayaa hadda hooyadii ilinta cishay xeerada gabadheeda markasta waa la tacaali jiray waxbarashada ku dhiirigelin jiray subax kasta waa ka kicin jiray moogtaada in waxbarashadaada hay noqoto oo aad meel gaartid waalidkaaga qayb weyn ka yihiin laakiin haddii aadan haysan waalid sida hooyo ama aabada haysan guul ma gaari kartid waa kana bal muuqaalka hooyada dareenkeeda waa sidee ila daawada abraadiyada oo faraxsanaa aadi aad oo faraxsanaa wallahi inaan saddex habeen saaxanin ana gurigayga iska jooga maamulaha ii imaaday arintu naga dhaadhiciyay maasha allah jubalaan aan soo kaxaysay wax qarash oo anaga aan bixinno male alxamdulillaah halkaan ilaahay na keenay ilaahay baan soo aruuriyay deeqo curadeedi waaya maasha allah aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inay kaalintan helayso marka gabar yar oo miskiimade oo aad u sadaqo badan oo muxuu ahaa qof bixileed hooy u naxariis qofkan wax sii marka maasha allah wallahi ma qiyaasi kariba farxadeeda aad iyo aad ugu faraxsanahay wallahi ma dhihiinin laakiin dadaalkeeda ay dadaal jirtay mar walba waxaan dhihi jiray inay daaqo horta meel kasta oo iskuul haday noqoto deemacad noqoto deebareef noqoto kaalinta koowaad ay geli jirtay mar walba waxaan dhihi jiray daaqo waxaan ka baqi doonaa sanadkan inay Soomaaliya oo dhan kaalin u gasho haddaa habeen ah tahriyo lagu tusay iyadoo oo aad loo faraxsan yahay maamulaha noo imaaday marka maasha allah aligu soo toosiyay marka alxamdulillaah ilaahay baa u mahad celinayaa aabaheena jawigu ma bambuun baalata uu u diiday wuxuu yiri deeqay wax bara aad markaa wax barato oo dhameysa ayaa moobeelku gadaaya moobeelku mashquusha 4 ilaa 6 saac wax barasho ana hoosheed waa iska yeesin jiray marka maasha allah aan ku leeyahay habar macaan kaalinta hadda la inta noo lagu yeeri laakiin inay kaalinta koowaad galeysa
أنا نيد إسكجهست والله دذالك إيه دذالي جرت ما شاء الله الحمد لله بر والله بر ما شاء الله وحول بونا لسي واقو قناع سنة هاي معلمين ترى أنا هلك أوجهم بليين عيا معمله إسكول كم علي معلي عبد الله معلمين تدن أجيب لعنو نكل ريبين كلها ما هتسن دان لي ما شاء الله هذا وفرح سنة هاي إلهي وحقيقة توكتين إنه إيه عافية وعافية ما إيسية وين غير حنوصل ده damaan bo hooyoyinka Soomaaliyeed Allah barakeeyo hooyadaasina qeyr la siiyo maadaama gabadheeda ee ku dhirigelisay number 1 gasho wax sahlan ma Soomaali taxaan waxa loo qabtay kumanaan arday ah inta soo arday ina adiga number 1 ka soo noqoto duco waalida qabta sidoo kale hooyada qaybka umahad cil hooyada waayay qodobka kale ta ugu gudagalna makada dadkii lahaa Mareykanka u soconaa waa tahriibeena hebelo Mareykanka xaaladis waa sidan wiilkaan gabadhan fiir darbiida kooluqo xaaladooda wax u gargaari laayeen dadna waxay aaminsan Mareykanka inuu dahab iska yar hayaga tinur faradi saaxib magacaaga ii sheeg meesha ka timid maxamed hayaga timid ciiciga somaha saaxib oo jira amsiya ya يا سانكو قولي علي وحوي ولا شيء قلت لهم عم خوص حبيبي حاس هاي تميها اوين ها اوين اما انت ولا القلب وحواي مارك وناي والحمد لله ولا الماء او سكر ولا المقرب اي الحمد لله اله قول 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 والله وين نرجع تاي والله وين هواي ما هذا والله الحمد لله والله ما ركوا حنا يستاهل قدر قوة قالي نيست ناكل فلوس من إلهي ما رتخيل نقدر ما ركنا ناكل ما ركيس ويجون وين هو كلين هي كسولة هذيك نيها أسكن ما له مر ما ركيا موسى كيس مشا waka waa xaaladda Mareykanka dadkii ku haaminay markii ee lahaa Mareykanka waa inay u tahriibna waa sidaan Mareykanka xaaladdu ugu waa sidaas dadka ku nool Mareykanka Minnesota meelaha ma waxa u gurmo weysan ceebtiina ee wiilkaan gabadhan muqaaladooda markii shanad ay arkay TikTok arkaya daraad ilaa hadduu dhibaateysiin hooy ma haystaan meel ay saxda ma haystaan darbiida koolada ku dhuuqayaan maxay dhaama marka kuwa Muqdisho koolada ku dhuuqo darbiideeda iyo Soomaaliya gobolada dhan maxay dhaamaan noloshu waxay ku macdahay meesha ay joogtid wariyaas dhin Mareykan nolol taala xaggaas nolol taala meesha ay joogtid haday ku kalkacsan tahay waa ku kalkacsan tahay laakiin maalinta aamintid in wadankaasi kaliya inuu shidan yahay in wadankaasi kaliya aad ku amaan helisid sidana ku dambeynayso wallahi muqaalkoodu waa kan ya waa Mareykanka dhan waa Minnesota Minneapolis بسم الله marka waxa ogaataa meesha ay joogtid hadii ku kalkacsan tahay meeshaada alxamdulillaah dhe meeshaada iimaanso meeshaada iska joog inta sa ku dhilaa wayahay halkaas ku soo gooynaa insha Allah muqalkeen waxaan oblana birito aan oblana waxaan ka maad celinayaa sida ugu xirantay laakiin diba jiraa dibka jira wuxuu yaa subscribe kii ma socdo views kuwa socda 6000 20000 30000 40000 مرة وحاس دها
dad leh akhriyad ma ku daawad maxay leey views ka ahaysano dad naga subscribe badan ma haystaan laakiin ayagana waa naga subscribe badiin anagana oo ka views badan marka si aad 200 u gaarno insha Allah bishan August subscribe tuhu kana saadi mobile kaaga hadda 5 gmail ay 5 gmail ka saar yaa